بسم الله الرحمن الرحيم. maanta waxaan halkan idin ku hayaa laba maanso, mid ka hadlaysa dhalinyarada siiba waxa maasan la dhuruu dhacay ba jira. Kolay waxba aad idin ku faahfaahinayo maansada duluciyada aad ka heli doontaa faahfaahinta oo dhammaystiran, balse waa qiso ka dhacday magaalada Burco, taasoo aan aad u adkeysan waayo isla markaana aan maansadan ka halabuuray. Maansadu waxay samaysan tahay iminka 2017 ayaan sameeyey. Maansada haddaan insha allah idin bilaabo waxay ku bilaabmaysaa sidatan: kuwii dalka dhowri jiray dhalaankoodii barharay, markay duuni raadiyeen dhibada buug iyo tacliin, dharaara u soo dhaxeen hankay ka dhawaajiyeen, miyuu dhalanteed u dhalan markii dhacan loo adkeeyey. Dhurwaa dhacay baa jiro dhabad ahlistaa ku riday, dharqaday aayihii dambe maxay dhalasho u tartaa dhufaantay ninkii lahaa. Dhallinyaradii daraad kuwii dhimashada ku go'ay, dharaar qoodheelmadee ku baxay dhacamaha qalaad, dhibcaha dhiiggii ka baxay maxaa dhaxal looga dhigay, miyay nolol dhaawiciyo ku dheefan laxaad ka dhiman. Kun baa dhimatoo baxdiyo odhaahda dhagaa ka tira, qaar baa dhalandhowr ku jira, dharaar qura aan rogrogin dhibcaha farxadda isxiga, qura aan rogrogin dhibcaha farxadda isxiga, dharqada cilmiya ohintii irbaaxada nolosha taal ku dhaafa tahriibka baas. Biimada dhimashada xigtiyo dhawaaqa dhallaanka go'ay, baroo dhiban bay sidaa hooyada dhaxashay ilmada, huqiyo ciil bay tirtaa dhafoorku kolkuu ciraystay, halkay dharqa xoog lahayd, halkay dharqa xoog lahayd dhibiyo dhimashaa u xigi, dhawaaq hoog iyo baroor ayay dhagtu dheehataa, dhabayoroshaa riyadu dhaday cuskataa hartegay, dhawaaqay dhixirkimee ayay dhalandhool ku odhan. Siyaasiga dhuudka xidhay dekeeye dhoolo baxay, miyuu dhayal kula dekeyn baan dhaafayn qofnaba, qoraal dhimashaa u qoran dharaar siman baa la sugi. Maansada insha allah aada uma dheera, intaasay ku kooban tahay. Waa maansa aan kaga hadlayay dareenka dhallinyarada, kuwa tahriib ku baxay iyo kuwa hadda u taaganba u baahan in dib loo eego oo loo fiirsado. Insha allah intaasay maansadaas ku eeg tahay.